السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قولنا ما تروح كنت لستاني دورا دورا لأساك حبد بلابة هيرتي وابري إلا هدير أي كسعطه وهدول لستاني دورا حقا بضانا وايد كسين دورا سيدوك لو حدول لستاني دورا أول ما هدعين دورا كما هيرتي أيسا سي يسبدل لده دك دك اللقو قاري إيو حالكم يا شو مرأي سيدوك لو كنت ما يصدح لان كنت لستاني دورا وعوي ديمقراطيين تبنت لان يسعيد دني يدستور كفر يا يوحا وعرب aniga aragtida idin ka dhigtay aniga yiri rag iska reebi aan ku hormaro reer boore ma ku hormaraya reer boore ma cid lagama horaysin kara maanta ilaahay ilaahay hayd xifdiyo boore ma habadi saaka bilaabatay ayaa ila hada socota dibashadu waa laba qof sida lay sheegay dhaawacna waa 8 dhanka rayidka waxa ay reer boore ma shacab araysan oo doonaya gobnimada inay ku noolaadaan doonaya calankooda Soomaaliya waxa maanta ka dhex taageen jamhuur meesha loo jeeyay magaalada boore ma calankii cawaaree xidigta shanta gees lahaa ayaa ka dhex taagan thank you baan ilaahay meesha aan rabay maanta joogtaan gobnimada lagu sheegay waa inta gobnimadu maxay tahay waa inaad adigu taala socotid ee aan lagu yeerin ama asan yihiin baan ilaahay waan ku garab taagnaa tal jiraana tiid laan dheerayaal waan garab taagnaa Soomaaliya dhan baan garab taagan sidoo kale maanta waxay u daateen oo gacanta mariyeen bangigii dahab shiil sida aan xogta ku helay idin kama isa khaldamin wadadi saxda ahayd iyo halbowlihi muuse bixi ayay jiree halbowluhu waa xagee bangiga dahab shiil ciidanka laynaya jamaahiirta boorame ciidanka ila xasuuqaya xabada la dhacaya xabada aakaha meesha laga iibiyaa waa dahab shiil kumayna khaldamin taasi meesha ugu habboonayd wadnihii muuse bixi wadnihii muuse bixi ayaad qabatee qofku markuu wax barto adiga la ku rooyay markasta waa faahin markasta waa faahin waa in bogaadinaya sidaa u abaadheen barta wadnaha ee musabbiix leeyahay waa bogaadinaya sidoo kale waxaan bogaadinaya ma inaynaan dhiiga shubteen maanta inaad dagaalanteen in magaalada booramaad calankeena ka dhex taagteen in aad diideen sidii bisadihii inaad u noolaataan boqol sano hadaba boqol sano oo aad sida bisada u nooshahay yaa hadba lagu tuuro waxaa kaaga sharaf badan wanday oo aad sida libaaxa u socotid xataa hadhow dhibaa daartid hadhow dhibaa daartid hal maalin ka bacdi dhibaa daartid laakiin hal maalin oo aad sida libaaxa u socotid ayaa ka sharaf badan maanta sidii libaaxa u socoteen reer boorame sidii libaaxa u socoteen maanta idinkoo hub haysan ayaad maanta tusteen inaa cidna cid gumaysan karin waa bogaadinaya halgankana hajoojinina ogaada shakhsi kasta oo maanta dhintay dhiiggiisu waa baasiin halganka lagu soo shubay halgankuna waa sii bulaalaya waan xasuustaa laascaara waxay ku bilaabatay heerka maan taagan tahay maxay ku bilaabatay gabar dhagax tuuraysa waxba lagu dhuftay wiil dhagax tuuraya waxba lagu dhuftay maanta xaggee joogta laascaano marka maanta seeta wadadii lacagta saadhee waa idinku bogaadinaya waa idinku bogaadinaya bangiga dahabshiiga gacanta mariseen waa idinku bogaadinaya waa meesha dhiiggiina laga miirayey waa meesha rasaasta laydinka la dhacayo lacagteeda laga bixinayay waa mahadsantihiin meel fiican baan qabateen mid baan idiin sheegaya mid baan idiin sheegaya gobanimada waxa la yidhaahda geedka la yidhaahda gobanimada geed waa geed gobanood waxa uu ku beermaa kuna baxaa waa dhiigga halgamaaga dhiigga marnaba ha uga baaqanin halgankiina inaa dhiiggiina ilaalisaatina dhiiggii ama lagu dilaayay ama lagu dhaawaca marna ha uga baaqan marna ha uga baaqan halkaa ka sii wada ganacsada reer boore waxaan leeyahay hubka gala lacagtana jeebka ka soo fura ana idiin sheegaya meesha hubka helaysaan ana idiin sheegaya suuq furan baa jirta soomaaliya ayaa gees afar leeyahay afarta koor suuq oo furan itoob anaga Puntland idinku imaado Puntland imaada anaga baabuur idin buuxinayna xataa anaga boorame geynayna boorame dhulka la maro dhan halkaas daaladona ma idin dhexmarsiinayna ha ka fakirina taa hubba ha ka fakirina lacagta hura oo gata hubka wiilka soo reer boorame
maskaxda ha galiyo sidoo qori u gadan laha waxa la tusaya reer Boormo dhan oo hubaysan sida laas caano sida dulbaanta hubaysan yakal dulbaanta maxaa saag aga gaarsiyo hubka maxaa u yaray hubka waa dulbaanta hubaysan qofka soo dulbaanta maalintu dhasho wuxuu ku fogaa inuu qori gato dagaal gundaha uu ka dhashay leen dagaal gundaha uu ka dhashay naa adduunku waa hormaray aqoon baa la gaaray hub wax ma taro qalin baa lagu kala baxaa been way waxaas adduunka yaa maamula maanta ilaahay ka soo koobay adduunka yaa maanta maanta yaa loo dambeeyay yaa loo asfariista america maxay ku aamusha nuclear hubkii uu sareeyay samaysata yaa kale adduunka maanta la haynaystaa russia maxay ku xukuntaa maxay ku xukuntaa nuclear yaa maanta laga fariisanaya dhacdadooda korea qooyi maxay ku haysataa nuclear china maxay adduunku haysataa nuclear adduunka nee nuclear ama heer marayay ka qori weeyeen waa ka qadan fiican waa ka hanaan fiican waana laga xushmeyn ogya xushmeyn madaxa loo raaxaya heer baro waxaan leeyahay qaranka dig maanta ma maalintii qaranka maalintii qoriga weey dig qaranka qaada qoriga qoriga qaat dadkiina xoreey meesha idin la rareey maal dad kooban waxa arkay samaroo ku haya waana cayl idin ma hay halkaas aan la rareey halka ragu inuu dhiiga horo oo aan gabdhaha lagu fiirsan oo dhagax hadii la tooyo labo tuuro oo hadii la ku rooyaa dhisha guntiga dhisha la iska dhigo oo calanka aad saa u taagataa maadina rabay maanta waana joogtaa baan dheer yahay waa idin garab taagnahay waa idin ku agdhimanayaa wallahi suma wallahi waa idin garab taagnay hubkana intii labay meesha laga gadaye ganacsada inuu ha kacaan ha tagaan meesha la yahay buntina ha tagaan hubka waa helaysaan waa la gadaya lacag buu joogaa lacag anagaa suuqa soo marsiinay reer Boormo waxa la guuleystay guulaystayle wadada gobolnimada cagta saadhe thank you waan ilaahay soomaalida garab taaganta calankiina ku dhinta gobolnimada idinkuna wax yeeriya yaa wax leedii yeerin horgalada ugu horeeyo midka islaamaha afartan baxa eesan xari ka jara dhagax la dhacdo idin yimaa halgankiinu joogsan hadda waxaan ogaa biri oo kale ninka dilay keenin doona dilayni dhidhi doona dile waa kale dilayni dhidhi doona si leedii damiyo ha yeelina waxaas hayelin sababtoo ah kuwa maanta la dilay intay ee shacabka kuwa ayaa dilay ayagana loo soo qabtay dhe kuwa shacabka ay maanta la laayay ayagana nasiiya kuwa dilay dhah waa in intii dhimatay maanta in kale loo toogto markaas ay toojin ka dhaan laakiin halkiin inuu maanta wax baasho kacday baa idii keena dhul bahanta taa diiday dhul bahanta baa diiday taa hooyo labadii wiil oo ninka dilay baas joojiye dhul bahanta diiday now idinkuna hayelin guul baad leeyahay halka ka hay qodob kale aan dulisaa waxa weeye jamaahiirtii xalay cibaadaysatay ee dhiig ku karay ee haddii aan la ku rooyay carada diiqda sameeyey ee haddii aan la ku rooyahay qalankii barida geedka ugu dhacay xalay waxaan leeyahay maasantiin thank you waan leeyahay intaas weey intaan idinka rabay aanu in la sii fadhiyo laascaano lagu qayilo no reer Boormo maanta waxay u baahan yihiin hiil maxaan ugu hiilin karnaa reer Boormo maxaan ugu hiilin karnaa waxaan ugu hiilin karnaa inta aan ciidan inta la soo qaaday ciidankii isaqlahaa goj cadii joogay inta aysan hadii aan lagu rooyay sidaga shacabka ay dhagax tuuraya aan ciidan xoojin loo soo dirin oo aan la leen waa inaan goj cadii xabada kaga bilowna waa in aysan nafis helin oo aan qulay si aan qulays loo saarin walaalaha Boormo ee gobolnimo doonka si aan qulays loo saarin waa inaan degdeg xabada u bilowna waana bilaabanaysaa insha Allah xog fiican baa idii haya anaantii kala darin wax badan laga bedelay halgankii waana haddii aan ku rooyahay xoga ciidan ka bixin mayo laakiin degdeg ayaa u arkaysaan horumarka dagaalka laga sameeyo maalmaha soo socda saacadaha soo socda daqiiqadaha soo socda doktoraal ay leeyahay hal diyaar garoobo reer Boormo hiil waxa ugu filan maanta in aysan halkaan ciidan uga tagin oo aan lagu layn ee halkaan aan awooda saarno taasa Boormo maanta hiil waa aanu guntan fariinteeda gaarsiiye jamaahiirta reer Boormo iyo reer Soolba fariinteeda hal gaarsiiye oo si shaar garay intaas oo la kaga baxaya waa maasan iyo jamaahiirta xal ciyaadaysatay thank you waayo leeyahay waa idu ku faana muhiimadana waxa weeye dhulkeena iyo dadkeena iyo diinteena oo aan dabcayuun iyo SNM iyo argagixiso aysan soo haweysan taasaa muhiimna ah qodobka labaad qodobka saddexaad waa dulisaa waxa weeye dimuqraadiyeynta Puntland waxaan arkayay saraakiil badan oo hadii aan ku rooyo iska daba qaylinayo oo hadlaya oo lagu hayo doorasho war meen wafooda ma dhici karo waxaan rabaa in yaro aragtida aan haysta aniga ayuub ahaana anoon cid mucaaradayn cidna hadda aan taageerayn waxaan rabaa aragtida aan ka haysta dimuqraadiyada horaantii 2013
عبد الرحمن.